kulan wacan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda oo aan ku eegayno imaaraadka carabta oo afgembiyey siyaasaddii arrimaha dibadda turkiga kadib booqasho uu ku tegay maxamed bin zayd dalka turkiga kuna maalgeliyey lacag gaaraysa $10 bilyan si turkiga loogu adeegsado eeraan intaynan u gudagelin barnaamijkeenna oo fidsan fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda youtube iyo facebook mahadsanid hoos u dhaca ku yimid hamiga siyaasadda dibadda erdogan ayaa si toosa hoos ugu dhigay xawaaraha uu ku socday dhaqaalaha turkiga markii xaaladdan ay la soo diristay turkiga caawinna uu ka waayay saaxiibadii uu lafdhabarka u ahaa muddada dheer ee reer galbeedka imaaraadka carabta ayaa $10 bilyan ku maalgeliyey turkiga gaar ahaan qaybaha muhiimka ee tamarta caafimaadka iyo cuntada heshiiskan ayaa waxaa lagu saxiixay booqashadii taariikhiga ahayd ee dhaxal sugaha imaaraadka carabta maxamed bin zayd uu ku tegay dalka turkiga heshiiskan ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada gobolka ee turkiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda uu ka waday gobolka bariga dhexe dalka turkigu gaar ahaan tan ka dhan ah imaaraadka carabta heshiiska ayaa turkigu ku noqonaya afgembi dhaqaale iyo mid siyaasad arrimo dibadeed oo imaaraadku ay ku sameeyeen turkiga imaaraadka ayaana bilaabay in turkiga uu adeegsado dadaaladiisa uu ku doonayo in iiraan uu ku go'doomiyo turkiga ayaa hadda wada dib u heshiisiin uu la sameynayo israa'iil sida uu sheegay madaxweyne rajab dayib erdogan madaxweyne erdogan ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la qaatay dhaxal sugaha imaaraadka carabta maxamed bin zayd taasoo muujinaysa maalgashiga dhaqaale ee imaaraadku ku sameeyey turkiga in uu yahay mid siyaasadeed oo lagu afgembinayo siyaasadda arrimaha dibadda turkiga imaaraadka carabta ayaana muujiyey in turkiga ay ka dhaadhicinayaan in lala heshiiyo israa'iil iyadoo kulankaasi uu daba socday qorshaha imaaraadku ku bixinayo $10 bilyan maraykanka ah tallaabo kasta oo aan la qaadno imaaraadka waxaan sidoo kale qaadi doonaa tallaabooyin la mid ah ayaa uu yidhi madaxweyne erdogan oo mar wax laga weydiiyey xiriirka israa'iil iyo masar uu turkigu la leeyahay iiraan waxay ka faa'iidaysatay dagaalka gobolka si ay u kordhiso saameynteeda iyadoo adeegsanaysa wakiilo dagaal geeddisocodka wakiilada dagaalka iiraan iyo reer galbeedka ee gobolka bariga dhexe waxa ay ku dhammaanayaan xasilooni darro gobolka ka dhacda oo wax u dhimaysa nidaamyada siyaasadeed iyo dariiqa dhaqaalaha si kastaba ha ahaatee iyadoo imaaraadku uu muddooyinkan dambe ku guulaystay guulo diblomaasiyadeed oo xiriira waxa uu doonayaa in uu soo afjaro khilaafka turkiga kala dhexeeya iyadoo imaaraadku uu bilaabay in uu la falgalo xukuumadda tehraan dhinaca kale waxa uu hadda ku howlan yahay turkigu si uu u qaboojiyo xiisadda xulafada kale ee gobolka sida israa'iil iyo masar si ay u go'doomiyaan iiraan oo ah awoodda gobolka bariga dhexe iiraan waxay isha ku haysaa dhaqdhaqaaqa imaaraadka waxayna khadcas ka dhigtay siyaasaddeeda ka dhanka carabta madaxa wada xaajoodka niwgleerka iiraan ayaa dhowaan ku tegay abudabay waxaana abudabay uu ku cadaadiyey in ay joojiso daandaansiga ay iiraan ku hayso kaalinta turkiga iyo dagaalka juquraafi siyaasadeed ee bariga dhexe kadib markii xilka laga tuuray madaxweyne maxamed mursi allah u naxariistay sanadkii 2013-kii turkiga iyo masar ayaa xiriirka isu jaray sanadkii 2013-kii waxay labadooduba kala qaateen labada safaaradood waxayna hoos u dhigeen xiriirka diblomaasiyadeed turkiga ayaa eriyey safiirkii israa'iil sanadkii 2018-kii kadib markii mudaaharaadayaal aan waxba galabsan oo reer falastiin ah lagu dilay meel u dhow khaza inkastoo turkiga iyo masar ay kala taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee isku haysta siyaasadda liibiya haddana turkigu waxa uu isku dayay in uu la heshiiyo masar horraantii sanadkan xukuumadda ankara ayaa bishii maaj sheegtay in ay xiriir diblomaasiyadeed la sameysay qaahira markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2013-kii bishii abriil wasiirka arrimaha dibadda turkiga mawliid jaawish ooglo ayaana xaqiijiyey xiriirka cusub ee ankara iyo qaahira si kastaba ha ahaatee kadib kulankii ay wada qaateen hogaamiyaha turkiga iyo imaaraadka turkiga ayaa u muuqday in uu ku shaqaynayo falsafadda siyaasadda imaaraadka ayaana hadda isbeddel ku sameeyey habka ay u wajahayso ankara siyaasadda arrimaha dibadda iyo xaqiijinta xiriirka ay la leedahay israa'iil iyo masar madaxweyne rajab dayib erdogan waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu wadahadal buuxa la furo israa'iil khallafsanaanta ra'yiga waa la beddeli karaa haddii lagu dhaqmo isfaham labada dhinac ah iyo arrimaha gobolka waxaa jirta suurtagalnimo horumar xagga xiriirka israa'iil iyo turkiya in ka badan sidii ay ahayd 2-dii toddobaad ee lasoo dhaafay
imaaraadku waxa uu turkiga ka helay aaladda ugu wanaagsan ee lagu jaangoynayo dhaqdhaqaaqyada xasiloonida gobolka waxaana la aaminsan yahay in imaaraadku ay heli doonaan diyaaradaha dagaalka ee duuliyo la'aanta ee turkigu uu sameeyo si meesha looga saaro wakiilada dagaalka iiraan dowladda imaaraadka carabta ayaana turkiga ka dalbatay 8 ka mid ah daroonta duuliyo la'aanta ee caalamka ka yaabisay ee loo yaqaano bayraqdaar TB2 Ankara ayaa ku qasbanaan doonta in ay meesha ka saarto taageeradeeda dhinacyada iska soo horjeeda sida Suuriya, Liibiya. Taageerada Turkiga ayaana waxay u wareegi doontaa taageerada xulafada weyn ee carbeed, maadaama awoodda dhaqaale lagu maalgeliyay. Turkiga haddii aysan si kale uga dabaalan dabinka dhaqaale ee sumaysan ee Imaaraadku ay Turkiga u dhigeen, waxay ku noqon doontaa caqabad weyn oo soo food saarta siyaasadda arrimaha dibadda dalka Turkiga. intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda ee ku eegayna Imaaraadka iyo Turkiga iyo gobolka Bariga Dhexe